صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. شرودوكا مدن ياشا قولها وكيلها وحنك السلام يا سلامة السلام كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيدة عاو الله سعونه وحمدوه كودن بي قولهنا يالي حيركي عايمسكا حيركا سمر حلوك لدول مري مدبدن يالي إنه كان جد جارش أي قولها وصف ذو ليسي حركة عيس وروح إنه قصب ذلك إنه قصب وحين هذول كده جور تشيني هنا إنه هذول كده يوم سل حدا قرن كا ما كي يجنو لما بروانه إنه كده جنو دين تسلام كا سو كلام يجنو مسل حدا ومدهان ولولا يهي مو ذا نيال هذا بقول حركة حركة عيمسك جود أهان و ومامورك يكر تشوكتين تشركة لها عيمسك سيدو وقلنا إلى عالمتا حقود موادنين تا هذه والمدى الناشة يكتاي إيو حيمس لحد كتشرتو بلشدة وحاوي لغو خصب كرو وحان كود دودينا وحان وحان دودية دودية كود سيا قاعدة فقيقة إيوران إيسا دعانا دا حاكمك وحي كحريه مثل حد بلشدة شرعي وحي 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 مثل حد تقانا قام والبو قام مارين يد بعتها شرتا أما الجور تجي يد بعتها صوص قطع لبلا واحد مسك سوق ليا قام والبو أما تلعبا والبو لجو حق يشين يد وحتر جود وبلش ودنع أي مسك وروح وكتر يا يرين تا يد بعتها ك بقالة يقول إيش كبلش صارن وإن ديف تلعب في ليا أي كبدن تهاي وحي لذي شا ديف تروح يكمل تهاي وحكم ده إنه مدينة يو قبائل كتمريد زمان الآن ومكتب ربحين أيا أدان في قارة كاو تابتو وإن عد قارة عن الله دلين إنين وحير خصوية موادين زمان الآن قدها محال محال أبي مسلمية إن عيمس كما سلحة وكترتو وحالها يا تركوب مدن يال بمشو gaari sa tiraba 200 oo qof sanadkiiba dhaawac gaaray iyo 3000 shilka gaadiidka waa 4500 oo dhaxaysa waana arinkan waa arin hay'adii gacanta ku hayay la weydiiyay shilka dabka oo gaaray ilaa 2000 khasaaraha maaliyadeed sanadlaha ee waxa weeye madina kaga baxa dhaawacyada ka duwan ee dhaca ee dhimasho iyo dhaawac bale waa 4 milyan ilaa 10 milyan sanadkiiba inta lagu qiyaasay dadkii xurugaha ka waha ganacsiga ee dunida la leenahay waxaan u baahanahay caymis tusaale ahaan marka berber oo jaale haddii aanu caymis helin way adag tahay in ajanabka aynu la ganacsano haddaba wax la inooga baahan yahay saddex arrimood la waafajin saddex arrimood baa inuu waafajin u baahanahay diinteena inaan qaadano caymiska tacaawuliga ah ee iskaashi ku dhisan oo ah caymiska aan waxa weeye tijaariga ahayn ka tacawun gaar inuu qaadano danta bulshada inaan mudinta awoodaha bulshada si loo xalliyo dhibaatooyinka iyo shabakada soo noqnoqda mudanayaal si loola socono deegaanimu ka kala nimi bulshooyinkii aynu matalaynay ama shacabkii jamhuuriyadda somaliland waxay leedahay dhibaatooyinka shabaalku ku hayaan iyo burburka reerihii soo ku dhacay oo ay sabab noqotay مدها يخسارها مقاديرها ربنا جاي من أيها ما هو الباء هو حوي أمدي يكبر برين لكن هانا كبر برين وحوي طلع هانا هنا كبر برين دم تجود خرج وأرك الصدحات دم تجود قرن كي يسور تجنت كنا عصي بين العالم كلا لنا أنت أصلا وحنا ورجنا إنا إنه وحوي صدح لا مسألة أي رعاية مسكوا ابنه ولا مبرون وكذا دين تينا يدم تبلشنا danta guud ee qaranka hadaba xeerka caymisku gaar ahaan qaybta loo yaqaan dhinaca saddexaad third party-ga magdhowga dibnaha la yiraahdo waa inuu noqdaa mid khasab ah si xal loogu helo gaadiidka si xal loogu helo gaadiidka tusaale ahaan Ethiopia BBO shirkadaha janibka ah ee dalka jooga iyo muwaadiniintaba third party waxay ka timi number 1 shirkadii shirkad caymis number 2 eedaysanahay lambar 3 dibanahay marka third party waxa weeye magrawga dibanahay weeye
mudanayaal waxa aad iyo aad mas-uuliyiinooda saaran tahay dastuurkeenna tilmaamay shareecada islaamka iyo waxaweye maqaasideennu halkan ku ilaalino wixii ka hor imanayana dastuurkaa naga reebay xeer kasta oo ka hor imanaya shareecada islaamka waxa weeye haddii gef inagay naga dhaco inaanu waxawey meel aan fool yahay waxa kamjiraha yahay waxaynu tilmaamay dastuurka haddii aynu eegno waxa weeye wax walba waxaa la fasaalu ahla dikri fasaalu ahlilcilmi culimmadu inaynu weydiino maxau ka qabaa caymiska shareecada maxay ka qabtaa waxa weye baaris badan baanu samaynay aad iyo aad baan u baadhnay caymiska tijaariga waxaanu isula dhiraynaa oo waxaweye xukun rabbaaniya ku dhacayo kaasi waa xaaraan caymiskan aynu wadnaa maanta waa kii tacawuniga ahaa haddii aynu eegno xeerka maamulka shirkadaha caymiska waxaana ka farcanaya xeer nidaamiyaal caymiska qaybihiisa kala duwan caymiska guud iyo caymiska caafimaadka haddaba gaadiidka dabka iyo socdaalka wuxuu soo gelayaa caymiska guud sababta xeerkan inoo faray waa xeer maamul oo toos u taabanaya adeegyada caymiska waxaase xeerka lagu maamulayaa shirkadaha caymiska qodobka 13aad waa qodobka hay-adda siinaya shirkaduhu bixin karaan caymiska noocyadiisa kala gedisan jidayn kara kala gedisan ma jidayn karto haddaba camisyo badan oo dalkeena ka jira waa khasab waxaa ka mid ah travel insuranceiga waxaynu ognahay meelo badan oo aynu u dhoofin inaynan u dhoofin ilaa aynu sii qaadano caymiska tusaale ahaan xajka haddaad caymis qaadan waxa weeye ma tegi kartid sida maamulka dadka waxa weeye iyo dowladduba sheegaan qodobka 13aad haddii laga saaro waxaan golaha weydiinayaa xeerkan muxuu soo kordhiyay haddii qodobka 13aad laga saaro xeerkan wuxuu soo kordhiyay golaha waa inay ka jawaabaan waxay la mid tahay sidii hore aynu ahayn waa in sidii hore loo dayaa ayaan anigu soo jeedinaya guddigu waxay ku soo sababeeyeen in culimo ay la tashadeen halkan waxaynu ku haynaa 17 dowladood oo muslim ah oo culimmadoodu khasab ka dhigeen caymiska gaar ahaan gaadiidka oo sacuudigu u horeeyo waxaynu haynaa oo aan halkan waxa weeye ku hayaa waraaq tirsigeedu yahay waraaq soo baxday taariikhda markii ahayd 9kii bishii 4aad 2022-ka oo fadwo culimo ay ka sameeyeen caymiska oo ay soo gudbisay wasaaradda diinta iyo waqaaftu inoona sheegtay in la waajibiyay caymiska gaadiidka dabka oo inoo caddeeyeen in culimmadu ay waxa weeye fadwadaas soo saartay waxaynu haynaa qaar ka mid a culimmada waaweyn iyo doctoora diinta ku takhasusay oo inoo sheegay in haddii maslaxadu ku jirto lagu qasbi karo caymiska tacaawuniga halkaa waxay noogu cad in mas'aladu ay tahay masale ijtihaadiya oo lagu kala aragti duwanaan karo mas'aladan waxa weeye caymiska tacaawuniga in la khasbo sabab labada mowqifkii xeerka meesha ka saarayay aynu u qaadanana ma muuqato caymiska tacaawuniga ah iyo waxaynu ku mateli karnaa dowladda oo bulshada ku khasbaysa ceelal iyo biyo inay qotaan iyaga oo iyagu ka cabbeen kaalinta dowladdana waa askariga waardiyinaya kaalinta shirkaduhu waa maamulka biyaha dadka ka dhexeeya halkaa waxaa ka cad inay jirto takaaliif la dul saaray halkaa waxaa ka cad ma jirto takaaliif la dul saaray oo waa iskaashi lagu maamulayo oo dantooda lagu maamulayo waxaan soo jeedin lahaa inaynu xeerkaa sii deyno maadaama asalka qodobka uu ku fadhiyo oo ah tacaawunigaas maadaama uu xalaal yahay gooluhu waxna ma xaraamin karo laakiin waxaynu ognahay kol haddii mudanayaal asalkii qaybta aynu qaadanay waxa weeye caymisku uu yahay kii xalaasha ahaa
waxaan eegaynaa un oo lambar kow inoo noqonaya maslaxadda ummadda inoo noqonaya waxaynu ognahay dhibaha badan ee urugeysto haddaa laydno dhaawacyada iyo dhibaha ka yimaada maalin walba waxa weeye shilalka inagu yimaada oo dad badan waxa weeye ummado badan ku waxa weeye ku waxyeeloobeen mudanayaal waxaan soo jeedinayaa in qodobka 53 oo ay waxa weye guddigu inoo soo jeediyeen waxaan ahayn anaguna talooyin culimo badan oo culimadeena ugu muddo karsana oo caddeeyey haddii tacaawuligaasi in waxa weye haddii maslaxad loo arko la khasbi karo maslaxad haddii loo arko aan leeyahay marka waxaan soo jeedin lahaa maslaxaddiina ku jirta ta waxa weye waxaa ku jira deegaankeena ka waxaa ku jira waxa weye qabaailkasa u kala tagay maynu ognahay waxaan ognahay magaha mar walba soo hoyda waxaan ognahay in dadka isku naceen markaa mudan yaal waxaan soo jeedin lahaa in danta guud ka eegno arrinkaasina waxa weye waxaa la odhan jiray geed kasta in gubtaa hoos taalla mudane arrinkaa inagu dhegan nuglaano waxaan soo jeedin lahaa in qodobka waxa weye aynu ka dhigno wixii kale ee hoos imanaya haddii aynu eegno iyagu 50 soo jeedinta waxay ku sababeeyeen qolada guddiga iyagoo mahadsan waxay ku sababeeyeen kadib markaan la tashanay la kaashanay culimada waaweyn ee dalka waxaanu xaqiiqsanay in shareecadu aanay ogolayn adeegyada caymiska ee khasab ah iyo in adeega caymiska cid gaara loo xido annagu waa ka soo horjeedaa in cid gaara loo xido xeer kale aynu ku caddayn karnaa in cid gaara loo xido waxa weeye waa milibaligu waa xaaraan laakiin waxaan soo jeedinayaa in arrinkaa waxa weeye shareecada ay waafaqsan tahay caymiska tacaawuligaana la khasbi karo haddii maslaxad loo arko taasaan soo jeedinaya aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya mudanayaasha iyo shaqooyinkooda asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu qolob yar baan ilaaway mudane qodobka aan ilaaway waxa weeye shirkadaha furanaya caymiska wax caymanaya in maadaama waxa weeye laysan la siinayo oo ay shaqo bilaabayaan hanti badanna waxa weeye ummaddu leedahay ina ay waxa weeye gacanta ku haynayaan in deposit fiican laga hayo oo waxa weeye haddii la ka dhigo ama cash ama hanti maguurto ah oo lasla yaqaano oo waxa weeye xadigeeduna aan yarayno waxa weeye lacag aynu reydkeeda mudanayaashu isla qiyaaseen in waxa weye arrinkaa aan la yaraysan baan soo jeedinayaa oo debositka aan meesha laga saarin si ay u sugnaato cidda adeega qabanaysa awoodda ay adeega ku qabanayso inay leedahay weyn kale asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saaxib maxaa kuu dhacay saaxib internet kaga baay saaxibkaygan isticmaalkaygan kuu furay waw asbuulkiisu fiican saaxiib wadkeeshi sama maasha allah saaxib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa meel kasta joogto telesom internetkeedu waa biyaya shuban meel walba internetkaas uu kugu shaqeynaya mashaa allah intaynu halkan fadhino sax yani shaha cabaynu wada la isticmaali karta waad maasantaa ka warran caadadii makaa baada aad iyo aad aad iyo aad maasantaa sax waxaad doonta ku daawo